madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo daba socday mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay eedeymaha u jeedin xiriirka cusub ee dhexmaray Soomaaliland iyo Taiwan. Waxa madaxweynuhu oo fagaare ka hadlay u sheegay in midnimada shacabka Soomaaliland ay ka xoog roontahay dibin daabyo kasta oo loo soo maleego. Waxaanu xasuusiyay in Soomaaliland ay tahay qaran muddo 30 sano gaar u taagnaa dadkiisuna ay tala ku gaadheen in ay ka mid noqdaan mar uun dalalka dunida ee la wada aqoonsan yahay. waad la socotaan qolada ay markii hore isku dayuud ahayn in kan isku magacaa dhawnahay ee xamar ka talisa dagaalada ay ku jiraan deeyaa waxa kala socota media hawl caalam yaani Soomaaliland maalintay wax yar oo horumar gaaray moodigaalka badan bay qaaday shalay waa arkaysan saddex wareysoo isdaba dhigeen marka wax kala waayeen safiirka Soomaalida bulaha xamar jooga ee Washington warbixintu bixiyay wax dhigistay madankiina ee aw waa la dagaalamaynaa sida Ukraine baan gacan u qaadaynaa waa goosasho Allah ka afi nafti hafar afka mudka tiri waa leh wasiirka qaranka adduunka raaciyay darta waxa ku hadaya xaq wasiirkooda China kala hadlay waxaan doonayaa inaan sheego qolada xamar Shiinuhu iyagu wasiirka xigood socdo dhaw yimaadeen baan ku niri oo haddana ku leenahay ciidana luqunta na qaban mayso waxaan aanan doonayn noo tilmaamayso ciidan wanaagu wax xigeedeenana sidii waftigii wasiir khariijo ugu horeeyay ay u sheegeen ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Soomaaliland daa kasto yahay ee meel joogo ana ma yar oo intay markii dhan askaashariyada iska meelaha u dhoofeen taranta Yurub wax ku soo barteen soo shaqada oo siyaasada loo dhiibayo tan hadalba jeesana wixii ka dhacay wixii ku horbaday aabayaashii iyo shii weydiiya Soomaaliland maxay goosatay wixii ku dhacay Soomaaliland qaatay weydiiya erayda fudud iska ma tiraahdeen